xildhibaane axmed nuur guruuje oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somalilan ayaa ka hadlay khilaaf muddooyinkii uu dambeeyey ka dhexeeyey ganacsatada macdaarada ee soo dejiya baabuurta iyo hay-adda caymiska qaranka, kaasoo ganacsatadu ku eedeeyeen hay-adda caymiska qaranka inay kooto cid gaara ugu xidhay caymiska baabuurta. Xildhibaane axmed nuur guruuje oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu sheegay in sharci ahaan aanay bannaanayn, isla markaana dastuurka dalka uu yaaliyo diinta Islaamkuwa midna aanay ogolayn in cid gaara kooto loogu xidho arrimaha ganacsiga. Isla markaana waxa uu sheegay in Islaamku tixgeliyo suuqa xorta ah ee ganacsiga. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi, haddii aan maanta mabaadidii shirweynihii saddexaad ee beelaha Soomaaliya ka soo baxday dadka u akhriyo, kow, farqadaba waa shareecada Islaamka. Xukuumadihii Soomaaliya ee keenay in Soomaaliya gaaris u taagto aynu ka goono shareecada lagu tuntay bay ahayd. Innaga shareecada Islaamku waa inu lama taabtaan. Waxa ku xiga talo wadaag, waxa ku xiga isu dheelitirnimada laanta hay-adaha dowladda, waxa ku xiga xarafka kha damaanad qaadista lahaanshaha gaarka ah iyo xaq dhowrista suuqa xorta ah. Sidaa darteed, suuqa xorta ah oo ah mid shareecada waafaqsan waa mid aasaasiya oo lama taabtaana, xeer kasta oo ka soo horjeedaana waxa weeyaan waxba kama jiraan. Maafka sharciga haddaan ku hadlo waxa la yidhaahdaa null and void, oo ah inay waxba kama jiraan. Haddaba mabda' ah shirweynaha ka soo baxay ee dastuurka hooyada waa isagoo dastuurku sii adkaynaya waxaa ka hadlaya qodobka 12aad ee dastuurka oo isna odhanaya farqadiisa koowaad, si loo xaqiijiyo kobcinta wax soo saarka, kor u qaadista heerka nolosha, abuurista goobo shaqo iyo guud ahaan horumarinta dhaqaalaha dalka, dowladdu waxay dejinaysaa siyaasadda guud ee dhaqaalaha oo ku salaysan mabaadida xorta ah iyo isgarabsiga hantida gaar ahaaneed iyo hantida wadareed iyo hantida iyo maalgelinta shisheeyaha. Farqada labaad, iyadoo la dhowrayo in aanu habka dhaqaale noqonin mid horseeda in barwaaqadu ku koobnaato ama ku ururto koox ama dad tiro yar si aanay u dhalanin dabaqado dhaqaale oo ka kooban kala sarreyn, faraqa u dhexeeya dadkuna aan u kordhin, dowladdu waxay damaarad qaaraysaa helitaanka suuq dhaqaale oo xora oo ku dhisan sinaan iyo cadaalad. Sidaa markay tahay, xeerarka ka dhalanaya qodobka 12aad ee ganacsiga la xidhiidha, hadday yihiin kuwa caymiska, hadday yihiin kuwa baayic mushtarka, mid waliba waa inuu sii adkeeyaa suuq xorta. Xeer kasta oo wuxu dhimaya iyo amar kasta oo wuxu dhimaya suuq xora na waa waxba kama jiraan. Dhinaca kale, shareecada Islaamku waxay adkaysay suuq xorta. Waxaa jira xilli Nabi Maxamed naxariis korkiisa haatee la yidhi sixirka nootar wuu nagu gaaloobiyey. Nabi Maxamed wuxuu yidhi Ilaahay baa sixirka jara. Waxaa kaloo la yidhi dadka wax kala iibsanaya iyagaa xora, albeecaanu fi khiyaar. Go-aanka ka soo baxay hay-adda caymiska qaranku waa mid waxaas oo dhan ka tallaabsanaya oo ku xadguduba, waayo waa mid ka hor yimi xaqii qofku wuxuu iibsanayaa u lahaa inuu helo wuxuu kala doorto oo ikhtiyaarkiisa wax ku iibsado. Sidoo kale wuxuu xadgudub ku yahay dadkii wax iibinayay oo mid qudhan loo xidhay, kaasoo imika isku hadlaynaya wareegto hay-ad dowladeed halkii uu iskaga hadlayn lahaa tayada iyo qiimaha iyo haddii la kuurayo sixirka waxa uu iibinayo. Sidaa daraaddeed, caymisku haddii uu yahay mid dowladeed oo dowladdu wax caymineysana, waxaa loo baahan yahay in golaha wakiilada lasoo hordhigo xeerka caymiska qaranka si looga doodo, kaasoo qofka haddii la ogolaado ku waajibin kara caymis dowladeed. Haddii uu yahay mid shicibana, sida liindhanaanta loo iibiyo ee tamaandhada loo iibiyo, ayaa caymiskana shirkadahoodu ugu iibinayaan iyagoo isku hadlaynaya in tayada waxay iibinayaan iyo suuqeyntooda iyo galaangalkooda. Laakiin xeer dowladeed oo sixir goynaya oo hay-ad gaar oo wax iibinaysa goynaya waaba waxba kama jiraan. Intaasuu baan doonaya inaan idin sheego arrintaana guddidii dhaqaalaha golaha wakiilada gacanta ku haysa. Halkana waxaan saxaafadda u marinayaa in hay-addu ay dib isugu noqoto, fahantana in waddankaniba u dhashay saamayntii ka garatay suuqyadii aan xorta ahayn
iyo warqadii xamar laga soo qaaday tiray suuqa horta ka hor yimi ee baay amis tirkeena una qabtay umadan waxay ku liibanteen iyadoo ictiraaf filim waxay weeyey suuqa horta ee qof waliba taalkiisa shaqaysanayay iyo firfircoonidiisa waana sababta keentay in halka ay u joognay la South Africa ganacsatada asalkooduba Soomaali oo dhan yahay ay gacanta ku hayaan ganacsiga ganacsigu wuxuu ku baray kooba oo ku kobca suuq horta suuqyada cadaadiskaana uu ku dhintaa sidaa daraaddeed hay'adaha waxaan u leenahay shaydaanka iska naara wareegtada qaldanna ku laabta hay'adaha caymiskana waxaan u leenahay sida kuwa kale ee la mid ah gaadiidka iyo isgaarsiinta iyo raashinka iyo dawooyinku baa si xor ah ugu shaqeeyaan sidaas ku tijaareysaan sida aydinna ku shaqeysto waxba cidayna wareegta gaara haddaydiin waxa lagu tijaaraa inaad si xor ah u shaqeysato xamse khadar maxamed telefishinka caalamiga gubnima tv hargeysa.